سلايبان حسن حدي مايرك هدقمة دبورة ما ومانت الله لغي قار كامد ورفي دينا دا سمركاتنا وحكاوي دياي عباشاي سبير ساتو مالمي قدن بيسكاسو ييري لغي قار كامد حافظاكو يالا مقالة دبورة ما عباشا راسي ددوينها ايا دوغة دقمة دبورة ما اياكا غتوابي سيكاس تيسا ارتاني معد الهي نيكا كعبان يدي ساقع واران او دي قف يوم ما ها قف نمعد الهي كعبان والو حمد ياه تسوا وا قضب in midna in isba qabaneyso wax qabasho la'aan iyo carra la dhigay carrada malaa'igmay dhigin hada anaga dhignay ta iyagaaba afko ka cadeey inaan oo de way ku qireen wax la qabanayo shaqadu marma dhamaato haduu roob yimaado shaqadu waa la hakinaya in laakiin kuwa shalay hadlaya kuwa hadalkooda la qaadama waa kuwa sida gudidu noo sheegeen kuwi qaraanka laga kari waayay qof hadda arta TV ka yootamaya waa nin la xijeel dishay oo horumar ka soo jeeda waad garso maaha marka meesha gudibay leedahay ee qofaan iska shaxaadoona haduu hadlo macna hadee xaafadu ma cabin wax weyn nimcada ilaahay haday ka cabanayaan taas waa gaarada ilaahay bay bariyaan anaguna u duceynayna laakiin horumarkii dayaga baa foo ka sheego kor hadii carra la dhiga carra tuul in farshaad iyo wixii kalena ku xigaano taada ma garanay waana damiirka iyaga maana diraye inanka yara gidaar ka hadlaya ee reason aan uga hadalnaaba ma yaalo oo inaan u duceyno ilaahay dariiqa ku soo gaajiye qaaraankan in iska bixiyaan inta TV ka hadlayaan qaaraanka gudidaha u dhiibaan oo dadka la mid noqdaan ku hadlay maayirka degmada Boor ama Saleeban Xasan Xadi ayaa waxa kale oo ka hadlay eedeymo maalmihii ugu dambeeyay uu soo jeedinayo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland gaar ahaan xisbiga Wacid eedahaas xisbigaas uu jeedinayo ayaa wuxuu kaga jawaabay xisbiga Wacid sala lagu arkaaba yar marka doorashada ayaan marmar maqalnaa xisbiguna kama shaqeeyo halkan ee waa xukuumad ba ka shaqeysa xisbi isagii baa la raadinayo tacida cabasho u gudbisay ma cabanaysan leeyahay iska ciyaareysa marka cabashada saxda maamulka ay arintan xusayso hal soo gudbiyaan anaguna waxaan ka qaban karnaa waan ka qaban horna waa uga qabanay maxamed xasan ismaashid bara telefishka heer yalla magalada boorma